ثلاثة لا ترفع لهم صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا حديث ابن ماجه حسن كان صدح صلاة دودة تاكين لك مدحودة بما دافته منا وكسونو صلاة مركز ندهنا لما أقبلين معنى الموحوية وتسوع لنيسا ما أجزاء وقدي صلاة نمدي لقو قبصان ما يا آخر لقو ملا صلاة دي متكنين آخر انت لقو سوى تاقل ورن ما يني كريم حي صلاة متكنين لكن ده قبصة شقورة ما أسعنين واحد سعتين أشر ورسطه واحد سعتين لينادو الصلاة لبا الصلاة انت ودا حيث تكفر ما قبلها صلاة كالدن بقدين كامينو dadka bar baa su'aal ay isweydiiya ونيو صلاة ولا صلاة ku xigta haday dambiga maydhayso مثلا رمضان ilaa رمضان maxay maydhaysaa ama jimca ilaa jimca maxay maydhaysaa deetaadu mid yar oo naaqus ah heedo wax badan may maydhin markii horaad 10% iyo 5% iyo 15 marka haddaad isku jaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho oo ramadaan deyntii soo hadhay badh maydho haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato لكن النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام صدح صلاة دولة مدحوظة لما دافع رجل أما قوما وهم له كارهون بنبوي نندط شوشوب سكاقا هايستو صلاة كي يوان رمين صلاة ديس وخطر جمالاك دولة دن يددن قصف كو هايستانا مدام ايانو مالين يادي صلاة قرى هل صلاة كيكو هايستان وحبالين كأن أمة دان اسكاف دوبتينا ملا مداميو لكن حديث كنس كيسو حشيغيا من أما قوما وهم له كارهون ننك دد إمام النقضة إيقون نعب وان ربن ولذلك أئمة مساجد يرقى مساجد التكية وحكا وحف يعني إنه قلوب ضدك إلاليو وضدك قف الرالي كي إنه النقضة محي وفكدتك تكينية مساجدka inaan lagu haysanin maxaa qorsakaara ma tiraahdaa maxaa tiraahdaa inaan iska afduubanine inay muslimku wada socdaan qulubta inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kale oo dhan sida ogeed buu nabigu yidhi wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun gabadh hooyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysayayana wax laga aqbali maayo idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raali geliso wamra'atan casad zawjaha xataa tarjicna xadiis kale sheegay ka saddexaad waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam ka saddexaad waxa uu nabigu sheegay waa khawaari mutasaarimaan laba walaalo oo kala iska laalaada xadiiskii wuxuu sheegayay qof kasta oo ilaahay rumeeya qof kastoo لا يشرك بالله شيئا marka acmaasha ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale in ilaahay dambiga dhaafo xadiiskii sheegay saxiixaynka ku yaalay laba mooyaane buu nabigu yidhi labadaasi waa kuwe laba is haysta iyaga waxa la yidhaha andira haadayni xataa yastalixa labadaa iyaga dib iga dhiga baa ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan idan akhwaan mutasaarimaan haddaynu isu wada cadhaysanno iska laalaadno cibaadada inaga xumaanaysa haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda allahi ay maqbuul noqoto waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa qofka mu'minka ahi nebiyullaahi ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in alla ka dhiga maxay qalbi caafimaad qaba sidaa awgeed waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda allahi maqbuulu noqdo xumaynaya masalan qur-aanka ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa war kuwa iimaanka laga helayo waxaa ilaahay dartii ula baxdeen adiya dhib iyo gallad sheegase ha ku burinina haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho ninkaa beraan si fiican u galay qoladaa biil baan u diraa maalin kasta lacag joogtaa baase ha iska burinin waad dirtay ajar baad doonaysaa ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed waad salada isla markiisaa ku abaalgudo laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay wuxuu bixinayo ilaahay buu kula tijaaraysanaya waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato markaad bangiga tagtay accountka lacag ku shubato sooma rumaysnidaan adigu leedo account ku shubatay tanaad baxsatayna waxaad rumaysan tahay accountka aakhira inaad ku shubtay saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay
inay tahay kayd adigu aad kaydsatay cid kale waxaad siisay maaha qofka muslimkii saas uu fakaraya waxaan ula baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa ilaahay leeyahay inaad sheegto oo aad manni aad dadka ugu gallad sheegato amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso sida awgeed waxaan leenahay ayuha alaxiba acmaasha in laynaga aqbala maalan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninka caraaf u taga kuwan faalfaaliya waxaa kale rumaysta wuxuu sheego maxay حديث روايات كغاركود وحي شيغين أنا 40 يوما محي عمل كيس الله أقبلي وفرت عشان عمل كاغ الله أقبلي ما يهدي لنا 100 3 يوم مسكين ما يا وحبوت كنيسة وهي دمدا طرفتين البرية شو تجزئ قضاء لغوية لن مايو لكن ده أجر كيل الربي هي تسكيل لغوي نساء هل كاد أجر كهيلي لهيد أي أجر كي نقصان من نساء هذا ما يهلا حبه وحين وبهنا عبادات كإنه إلهي أولا إيمانا إنه سبحانه وتعالى inaynu xumaha ka ilaalino inaynu qurunka ka tirtirno inaynu maxay qalbigeennu noqdo qalbi soo jeeda waayo maa fi lquluub xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisayin baynu dhi waxa qalbiga ku jira oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dirham ayaa wuxuu ka badiyey sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu hal dirham صدق الله بحيي هي كفضي بطوك النيريي بقول كنو درهم النبوي بقول كنو درهم سوق بدنيا نبي عليه الصلاة والسلام وحي العلماء لي الدرهم كانوا شيء مثلا مركز سوق حيسي أما مركز سوماليا كان قحدين هذا هو وحباه السن $8 ستة حوله وأنا كأقدم بيني وضنات قررنا نشوفه ده طبعا كان لحجالة كبدن بقولالك كوا هستا كأجرة haddii aad mid shan u dhiibto waad la naf qaybsatay markaa weeyaan nin balaayiin iska haystaa hadduu in yar ka xoobiyo mid u tuuro 100,000 isaga agtiisa $5 qiimahay kugu joogtay kuma joogaan maxay boqolaalka kani idan xaaladda aad ku sugantay iimaanka qalbigaaga ku jira ilaahay sidaad u weynaynayso aakhira sidaad u hunguraynayso waxay qiimo u yeelayaan عبادات كاد لا يمنع ساين تلقته مركا عمل كلام يريسو درهم هالنقطة ما لما هالنقطة ما كبته عمل كاجا هيريسني حتى واحد أحاديثه تلمام يسا توحيد كين سو لا إله إلا الله محمد رسول الله ما وذا لهن دمانتين سو ضد مسلمين ما وذا لهن حتى لا إله إلا الله دين اسكو قيمة ماها آخر مركا اسكو قيمة ماها ويا حديث النبي وحي شيخ عليه الصلاة والسلام قار آخرتك أو توحيد سدي لكن ذنبي قلي دبتنا الذنبية دي أي سمايين لغو عقابي وعذابك قلي لكن عذابك كواري ما يهرت لا إله إلا الله مركز توح بيت ريسا وهي عذابك ينت كوارتها بيك هاي الالينس قال كا عذابك كواري قفك موحد كاها حتى هدو عذابك قالوا وحكو يا محي مدو لكن دي مدو دا إلهي قرنية هل مليون سنة دي لغو عذابك داستراد كل وقت توحيد سنة نارته وتكسب بودي استياد مفروضة مركا والعياذ بالله إلهي ما كما قالنا لكن وانا تكوارين واتكسوا بحيث آخرك وحكى له النبي الشيخ عليه الصلاة والسلام مد انت اللي سوتاقه لكن 99 سجلة سقال إيا سقاشا فايل بالكينية وذنوبه قلية كان مقشة كان مقا يا رب هابوا لي وقرنيا وهلا لي وحسنوا أن وكاظل من 100 قرنس وحسنات كاقين مقن وأن ميشكو أولي 100 قرنسة ما يبوا لي يا رب حديث بقول لي إلهي بأمكو إله ذا حسنا مكوه النولي مدباكو هردي دبتنا بطاقة لك يا من وكان سجلات كوحل يدي مشرقي مغربي سجل وليبا وتحيهي تاني لكن وكارد بطاقة لك هنا بطاقة دا سوحة وقرن توحيد كيسي دبتنا والله صار ميزانك وحديث كاسي تلمامية إنه بطاقة دا سوحة نودريك عسلان دونت يعني وحا ماشا كعد دادكي ودا التوحيد سدينا التوحيد كود اسكو قيمة قوينين قار ذنوبتي اي قالين الزنا دي ربشة هي وحا اي قالين انه ودا ميدي كري وايد دبتنا إن أرت لقصة طاهرين أيوه
qaarna waxaa la tilmaamayaa tawxiidkiisa culaysku leeyahay ilaahay siduu u weynaynaya uga cabsanayay ee rabbi qalbigiisa u deganaa tawxiidkiisaasi inuu miisaan weeye oo dunuub badan uu la degayo tawxiidkaas haddaba waxaynu leenahay acmaasheenna waxay u baahan tahay kow التنقية intaynu nadiifin karna inaynu nadiifinno waxaynu cunayno inaynu xalaal ka dhigno waxaynu huwanay inaynu isku dayno inuu xalaal noqdo dadka inta badan how much you earn baynu isweydiinaa waxay doonaa kugu soo galo laakiin waa mushkilad waxay ahayd inaad isweydiiso maxaad xalaal xoogsatay waxa kale aakhira iyo adduun doona anfac ma leh maxaa xalaala si cibaadaadkaaga aanay u qarribin si diinkaagu aanu u xumaanin xalaasha inaad ku dadaashid ducadaadu si ay cinda allaahi maqbuul u noqoto waxaa habboon markaa acmaashaynu samaynayno o dhan sumca iyo riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo waxaasoo dhan inaynu ka dahirno inaynu ka dhigno acmaal lilaahiya ilaahay dartii un waxaad u samaynayso waanad cid kale waxba kaga raadacaynayn waxaynu u baahannahay acmaal aynu aqoon u leenahay oo marka hore shuruudu sixa soo hesha oo cinda allaahi maqbuul noqon karta inaynu noqonno